هيئة مدح بنان والدين تامريكان كمركا لسوق قابين اللو يقان الصومالي بارنتس أسوسيشن أي وحي سوق بنقابين كلن بلاران أو اللوغة هاللي يعود كل عارين عام سكحدا كواسو إسوق جرا عرورتا وييلكا دلين يردا وحانا كسوا قيب قلي نقاتير علماء الدين أقوي يهنو يرودا هوينكا waxaa halka lagu soo bandhigay dhaqamada ay leeyihiin dadka Soomaalida iyo sida ay ula macaamil lahaayeen dadyooga ku nool dalka Mareykanka sida loo ogyahay dadka Soomaalida ayaa dalkan ku soo haajiray laga soo bilaabo sanadihii 1991 markii ay duntay dalka Soomaaliya hay'adan ayaa waxa maamula dad Soomaali ah kulankii caawi halka lagu soo bandhigayna waxa lagu furay ama lagu bilaabay sida tan barnaamijkaas wuxuu ahaa sidii laysugu xireerin lahaa dadka providers kale yiraahdo ama dadka u shaqeeya xagga caafimaadka umada Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirti iyo expertski intaas oo dhan baa yimid waxayna u yimaadeen inay bartaan dhaqanka iyo baahida umada Soomaaliyeed ee haday jiraan waxa ugu muhiimsanaa oo dhan waxa weeye waxaynu nahay ummad ka soo baxday dagaal ka timid marka maskaxdu sidii hore uma fadhiisanayso dhibaatooyin iyo qax iyo wax badan baa la soo maray marka sidii ummada Soomaaliyeed uga faa'iideysan lahayd dadka aqoonta leh markay u tagaan waxay uga baahan yihiin shaqadii ahayd ma garanaysaa walaanigu ma waaliyay dha looma baahna marka waxaa maanta laga baranayay in sida ugu fiican mataqaanaa xiriirka loo wada yeelan lahaa oo uga faa'iideysan lahaayeen mujtamaca weyn ee ummadda Soomaaliyeed ee Minnesota degan ee uga faa'iideysan lahaayeen. We're working with our community partners such as SAPA and our local public health agencies and other state partners throughout the state to advance health equity. So this is not something that the Center for Health Equity can do alone. This is something that has to be done collectively with all community members who are impacted by health disparities and by those who get to shape policies and decisions that impact these health disparities. seebaan u caawimi karnaa ummadeena anagoo isla wada shaqeynayno waxay runtii ahayd arintan maanta ay tahay arin weyn waxbarasho weyn anagoo dhan waxaan isla baranay waan isfahamnay waxaan runtii muhiim ah waxaan ahay dad dagaal ka yimid waxaan ahay dad ajnabi wadan ajnabi ah waxaan ahay dad ka soo tagay ummadeenina caawimi jirtay soo hadday gabari ay xoogaa dhibaataysan tahay xagga caruurtii hadday arrimo ku adkaadaan hadii xaggii noloshii ku adkaato hadii dadka xaaska dhibaato haysato hooyadeena la hadli jirnay aabaheena la hadli jirnay adeerkeena la hadli jirnay abtigeena la hadli jirnay waxaan haysanay dad badan ee caawimo markaan wadan ajnabiya nimaadnay oo waxaas oo dhan ay naga tageen oo qofkii haweenta ahayd iyadii iyo shan cunug ee guri ku xiran yihiin oo wax caawimo jirin oo dadkii mararka qaarkood isla hadlayaan oo xusuusanayaan waxay ka soo tageen dhibaatadii ka soo tageen ama caailadii oo afrika jirta soomaaliya jirta ama xiriir qaxooti jirta ay soo wacayaan ama loo soo sheegayo qof dhintay qofkii markuu isla hadlaa ama uu dareemo si saclaana ama si qalbigiisi uu xanuun soo galo yay la hadlayaan see loo caawimi karaa marka waxa aada muhiima annagii oo dhan community ahaan iyo dadkana lala shaqeeyo iyo dadkii kaloo interested ku ah ama dad kaloo mas-uul ka ah ummadda waddankan inaan isku nimaadno oon caawimano caruurteena caawino caailooyinkeena caawino communitygeena mana dhici karto inay taasi dhacdo haddaan sida maanta oo kale dad soomaali ah oo cilmiyaqaan isu imaanin oo ka hadlin arrimahaaneyto aysan dadka kalena waxbarin ayaguna wax isbarin. So that mother who comes in that doesn't speak the language can talk to the nurse who speaks the language and can have someone who can explain the basics to her so that they can help her overcome the fears that she has about the medication. A lot of the kids sometimes come home late or they play basketball or they don't do their homework and all these other issues that are going on. So what I usually try to do is try to bring the families. But their mom has a different way of, he's 16, he should be fine. He should probably marry someone now. His dad married me when he was 16. So I have to also educate mom and I have to educate the kid. And it really helps when you have both of them in a room. And that's what I often do. And that helps a lot. And it works really well with having the family and the kid in the room. It will take a time for their brain to
adapt to this environment where there's a lot of sitting, a lot of paying attention is required. And I think parents also need to realize that they have to implement this structure at home because those are the skills that will help their kids successful, become successful in the school system. The community has to figure out a way to have this dialogue and say, you know, this happiness in the community and the idea of denying it or repressing it is not going to help anybody. So let's figure out how we can help these people. isku soo wada duubo barnaamijkan ayaa waxa loo arkay mid muhiimad weyn ugu fadhiya dadweynaha ka soo qayb galay gaar ahaan umada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka waxa ayna ku wacyi gelinayeen in ay cilmi baarista ay sameeyaan dadka aqoonta u leh cudurada ku dhaca dhinaca maskaxda looga faa'iideysto dhinacyo badan warbaahinta caalamiga ee Somali Cable ayaa iyaguna qayb ka ahaa soo bandhigida barnaamijkan iyo gudbinta dadweynaha ku nool gobolka Minnesota Awil Nuur Shire TV-ga caalamiga ee Somali Cable Minneapolis, Amerikanka.